agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarunta ay hay'adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay ku leedahay magaalada Garowe. Warkan waxay noo haysaa wariyaheenna Sacadiya Daahir Noor. agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo madaxda u qaabilsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha maamul goboleedyada ayaa Garowe maalmihii u dambeeyay waxay u joogeen shir 3 bilood ah oo ay yeesheen madaxda hay'adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed oo markaan xilligii ugu horeeyay lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan markii uu soo dhamaaday saaka ayaa agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi iyo waftigii hoggaaminayay waxay booqdeen xarunta Garowe ay ka degan tahay hay'adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Agaasimaha ayaa booqday xaruntan isagoo qoybaha ay ka kooban tahay qolqol u galay si uu ugu kurgalo shaqada halkan ka socota. agaasimaha iyo waftigiisana waxaa goobta ku soo dhaweeyay Maxamed Cabdi Faarax Qambi oo ah agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybteeda Puntland. Xafiiskeenii laanta socdaalka ee Puntland waxaa noo yimid agaasimihii guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha si uu u kurgalo shaqada ee hay'adda laanta ay qabato habshaqada ay u socoto iyo nidaamkeeda u socoto. Taas kadibna waxay maanta fursad noo tahay in shaqadii ay kala qoqobnaanta ahayd maanta in xafiisyadii laanta xarunta ee Puntland ay maanta ay ka shaqo geli doonto uuna noo sheegi doono ee agaasimaha. Waana waxaan ku farxanay kormeer guud uu sameyn doono. Baryahana waxaan joognay ilaa laba maalmood oo shaqo ah baana joognay. Waxaan malaynayaa inaan soo dhawayn doono agaasimaha. Maantana wuxuu noo sameeyey kormeer guud oo xaruntu si ay shaqada u socoto, isaba socodka shaqada inay u socoto oo u gurgalo si ay shaqada u socoto. Taas waxa weyn ku soo dhaweynaynaa si uu arko uu dhadheeyo macnaha shaqadiisa u socoto. agaasimaha ayaa intii uu booqashada ku jiray waxa uu sheegay in halkan lagu xukumi doono dhammaan shaqooyinka ay qabato laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybteeda Puntland. agaasimaha ayaa intii uu booqashada ku jiray waxa uu bogaadiyay habka ay shaqada u socoto, wuxuuna sidoo kale sheegay in halkan lagu xukumi doono dhammaan shaqooyinka ay qabanayso laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybteeda Puntland. Sacadiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC Garowe.